jamacadda guliseeber baraaqaybteeda shareecada islaamka ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii koowaad ee shareecada islaamka baratay. Munaasabaddani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka saaxil, kuwa degmada berbera, xildhibaano, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda gulis iyo marti sharaf kaloo lagu marti qaaday. ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ardayda cilmiga shareecada dhammaysatay ay ka qalinjabinaysay iyo jaamacadda qorshayaasheeda faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda golis qaybteeda shareecada islaamka ee berbera axmed abakor cismaan. jaamacadda golis qaybta shareecada ama waxa weeyaan farcu berbera waxaa ugoonka lagu aasaasay suldaan oo markaa dheeman ahaa taariikhdu markay ahayd waxa weeye 2019 bishii afraad 18-keedii ayaa la aasaasay. ardayda guud ee dhigata jaamacadda waxa weeye runtii waa 80 arday ayay yihiin iminka inta dhigata. waxaa ka baxaya qalinjabinaya 30 arday, ciidamadu waa 17, habluhuna waa 13 arday weeyaan. marka waxa weeyaan runtii wax la yaab leh oo runtii aanu dheernahay maanta jaamacado badan sidan ogahay. waxaa ka wada qalinjabinaya waalid iyo ardaygiisii. waxaan ku soo gunaanadaya maxaa inagu cusuba daba sanadka waxaa inagu cusub wuxuu yahay waxaynu qaadan doonaa haddii ilaahay yidhaahdo diploma fi lugha alcarabiya diploma laga bixinayo amaanu ku bixin doono luqada carabeed. waxaa kaloo iyaguna munaasabaddaasi ka hadlay arday, macalimiin iyo waalidiin bogaadiya jaamacadda gulis qaybteeda shareecada islaamka iyo weliba ardayda dhammaysatay cilmigaasi. salaam iyo mahadnaq u jeedinayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda oo muddadii dhowrka sano ahayd ee aan soo dhiganaynay nagu dadaashay. marlaba ahan munaanta waalid baa iskale waalidku waa bucda guusha maanta taal kulli jaamacadda oo markii koowaad magaalada inta laga bilaabo kulliyadda shareecada la dhammaystiro oo laga qalinjabiyo ardayda hore u sii wadanaysa qaybta BHD-ga ama digtoraaga diyaar baa loo yahay. ciddii masterka qaadatay, ciddii doonaysa inay higsatana ay masterka doonaysa master iyo maadi BHD labadoodu way bixinaysaa jaamacadda. oo aan la bartaamaynaa inawana iyo habdaha soo qalinjabiyey oo aan leenahay maanta laga bilaabo xil weyn baa qaadeen aqoon baa seetan oo inay idinka muuqdo mujtamaca iyo bulsha dhexeeda markaa gelaysaan. marka jaamacad ahaan fakalkaa shareecada awoodda aad baan u saaraynaa, waxaanan aad ugu mahad celinaynaa culimmada uu sheekh axmed ka mid yahay. u soconnaa waxa weeye inaynu dadkaynu soo saaraynaa maanta noqdaan dad diinta wax u taraya. waxaad tahayn ubaxii, waxaad tahayn hogaamiyaashii mustaqbalka, waxaad tihiin barayaashii mustaqbalkaa tihiin, waxaad tahayn hanti qaran baa tihiin. qalinjabinta qalinjabintaa ku xigtaa anigu waxaan doonayaa inay 200 noqoto ee berbera ka qalinjabinaysa inaynu insha allahu tacaala 200 ay noqotayn doonin. haddaanu nahay golihii deegaanka aad doorateen, markasta waxaanu idinla berber taagannahay waxa laaliya wixii awooddayada ah calal aqal inaanu farxada noocaan idinla qaybsano. ugu dambeyntii waxaa munaasabaddaasi soo afmeeray mas-uuliyiinta gobolka saaxil, kuwa degmada berbera, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo u hambaliyeeyey ardaydaasi maanta dhammaysatay shareecada islaamka amaba baratay iyo weliba jaamacadda gulis ee berbera dadaalka ay muujisay. ardayda qalinjabinaysa qiimahooda iyo qaayahooda waxaa ka turjumaya xafladda aynu isku sugannahay iminka. aad baan u hambalyaynayaa runtii dhammaan cilmigu isagoo muhiim u yahay oo aanay sinnayn qofka cilmiga leh iyo qofka jaahilkii inu kala soo qayb galo xafladdan loogu xafladeynayo ardayda baratay shareecada. in aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan waalidiinta ubadkaa soo garab istaagay. mar labaad waxaan sidoo kale u bogaadinayaa maamulka jaamacadda. ardayda ilaahay baa mahadnaq subxaana wa tacaala inoo suurtageliyay xafladda qaaliga ee qiimaha badan ee qalin bedelashada
kuliyadda qaybta sharaacada ee gulsay maanta qalin jabisay runtii farxad weyn bay noo tahay dhammaanteenba inaynu ardayda maanta qalin jabisay la qaybsanno farxadda qalin jabinta. Gabagabadii waxaa halkaasi ardaydaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen iyo weliba abaalmarino kale oo ay ugu talagashay jaamacadda Gulis qaybteeda sharaacada Islaamka ee Berbera. Maxamed Cabdilaahi Soofaristay, Star TV, Berbera. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.